wa salaamantihiin ku soo dhawaada kanaalka YouTube-ka ee Assam anagoo soo xiganeyna warbixinta ay bixisay wasaaradda waxbarashada ayaa maanta waxaan idin la wadaageynaa macluumaad ku saabsan jadwalka waxbarashada sanadka 2020-2021 kadib shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka waxbarashada Turkiga Ziya Seljuk ayaa wuxuu ku dhawaaqay in iyagoo qaadaya tallaabooyin lagama maarmaan u ah ay soo saareen guddiga cilmiga ee coronavirus sanadka cusub ee waxbarashada ay noqon doonto waxbarashada fog iyadoona ay bilaaban doonto 1-30 bisha Agosto. Waxbarashada foolka-foolka ahna waxaa la qorsheynayaa inay bilaabato 21-ka bisha September iyadoona lagu dhagangelin doono qaab tartiib-tartiib ah. Sidaas darteed, waxbarashada waxay bilaaban doontaa 1-30 Agosto iyadoo qaab fogaansho ah laguna qaadan doono waxbarashada. Wixii ka dambeeya 21-ka bisha September ayaa waxaa la bilaabi doonaa qaabka ah, yaani wejiga foolka-foolka ah, iyadoona la qaadan doono yaani nidaamyada coronavirus ama la rajeynayo inay waxbarashada u bilaabato qaab foolka-fool ah. Marka la leeyahay tartiib-tartiib, waxaa loola jeedaa in la furayo fasallo gaar ah iyadoo la eegayo asharada iyo maadooyinka qaar, si kale haddii loo dhigo halkii aad ka bixin lahayd mawduuca maadada bilow ilaa dhammaad ayaa maadooyinka qaarkood qodobada qaarkood si gaar ah muhiimad loo siin doonaa. Gaar ahaan yaani qof kasta oo yaani arrintan ayaa waxaa lagu bixin doonaa barashada fog iyadoo la isticmaali doono nidaamka loo yaqaano EBA. Iskuulada gaar ahaan kuwa raba waxay waxbarashadooda fogaanshaha ay ku bilaabi karaan 17-ka bisha Agosto. Ardayda waxbarasho ku qaadan karin qaab foolka-fool ah waxbarashadooda qaab fogaanshaha ay ku sii bilaaban karaan. Qalabyada loo isticmaali doono waxbarashada fog iyadoo la eegayo kabaasitiga caruurta ayaa waxaa lagu qaadan doonaa TV-yada EBA. Asharada live-ka ah ee ardada iyo macallimiintooda ka qaateen iyo mawduucyo kale ayaa sidoo kale waxaa laga heli doonaa nidaamka internetka ee EBA ay ku sii jiri doonaan. Waxbarashada foolka-foolka ah waxaa lagu bilaabi doonaa ardada fahamkoodu culus yahay iyadoo talo laga qaadanayo dadka aqoonyahanada ah ee arrinka ay khusayso. Ilaa laga gaarayo goorta ay waxbarashada ka noqon doonta foolka-fool, iskuulada ku xiran wasaaradda waxbarashada waxaa la sameyn doonaa wax walba lagu xaqiijin karo badqabka dadka, iyadoo la ilaalin doono kala fogaanshaha, isticmaalka maaskada, sidoo kale isticmaalka jeermis dilaha ayaa la sii wadi doonaa. Iskuulada marka la furo, ardayda, macallimiinta, shaqaalaha iyo darawalada caafimaadka waxaa lagula socon doonaa caafimaadkooda waxaa lagula socon doonaa nidaamka loo yaqaano HESCODU. Qofka ehelkiisa ama qof qaraabadiisa ah laga helay cudurkan, nidaamkan ayaa lagu ogaan doonaa laguna sameyn doonaa tallaabooyinka loo baahan yahay. Macluumaad khuseeya habdhaqanka iyo xirashada maaskada ee bannaanka iskuulka ayaa sidoo kale lala wadaagi doonaa ardada, macallimiinta iyo sidoo kale waalidiinta. Sidoo kale waxaa la caddeyn doonaa sida ay tahay in loo dhaqmo xilliyada lagu jiro bareega. Wasaaradda ayaa bixin doonta maaskada laga xiranayo iskuulada si loo xaqiijiyo fayadhowrka iskuulaadka. Hay-ado kala duwan ayaa wada shaqeyn lala sameyn doonaa, iskuul kastana inuu fuliyay qorshayaasha, iyo in kale waxaa lagu sameyn doonaa dabagal oo ay sameyn doonaan guddi ka kooban 2,000 oo dabagale. Waxaa sidoo kale la dejinayaa qorshayaal ardayda looga taageerayo manhajka iyo casharada uu xambaarsan yahay. Waxaa idinka mahadcelinaynaa inaad daawateen barnaamijyadeena. Sidoo kale wixii cusub halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin.